1 marka integumentary system hadaan maqashid the integumentary system integumentary system waxa la yiraahdaa waa the skin waa habdhiska maqaarka and its accessory organs iyo xubnaha kale oo ma aragtay additional ka ku darsan sida timihi iyo cidihi iyo maxaa la yiraahdaa iyo glands ka haday aan lahayn sweat glands ka iyo sebaceous glands ka oo sibamta soo saara kuwaas waxa la yiraahdaa integumentary system la isku dhaamar integumentary system the integumentary system consisting of the skin hair and nails wuxuu ka kooban yahay maqaarki iyo timihi iyo cidihi acts as a barrier isagoo inta ka kooban wuxuu u shaqeeyaa barrier wall marka integumentary system ku wuxuu oo ma aragtay kala qaybiyaa maqaarkani outside world iyo inside your inside the inside of the body and the outside of the body waxa xuduud u ah oo kala qaybiya waa the skin it's there for protection wa wax badan uu noo qabanaya act as a barrier marka wuxuu yahay waa barrier waa xad waaye to protect si uu markaas u difaaco the body jirka from the outside world uu kaga difaaco banaanka adduunyadan banaankaas uu kaga difaaco nooc kasta ka imaanaya it also sidoo kale functions to retain body fluids sidoo kale wuxuu noo hayaa body fluids fluidska dareerayaasha jirka ku jira ayuu noo hayaa sidoo kale interstitial fluidska iyo plasma fluidska iyo waxyaabahaas ma aragtay ayuu noo celinayaa protect against disease sidoo kale wuxuu naga ilaaliyaa cudurrada eliminate wuxuu saaraa maqaarka waste products wasakhaadka and regulate wuxuu controlaa body temperature heerkulka jirkana wuu controlaa waa qayb ka mid ah shaqadiisa weeyaan integumentary system marka habdhiska maqaarka waa the integumentary system waa one of the systems of the body marka habdhiska maqaarka waxaan raacsan cidihi timihi why the structure of skin marka hadda waxaan ka hadlaynaa structure-ki waxa uu ka sameysan yahay the skin is the largest organ oo waxa uu ogaataa inuu yahay xubinta ugu weyn in the body ee jirka and has a surface area of about 1.5 to 2 meters squared in adults surface area aan baduleedkiisuna waxay gaaraysaa 1.5 ilaa 2 mitir ay gaaraysaa oo squared ah 1.5 to 2 meters squared in adults ilaa waa area waxaan ka hadlaynaa dadka waaweyn waa markii la joogo 2 mitir oo square uu markaas uu gaari karaa ugu yaraan 1.5 ugu badnaan 2 mitir skin is the main organ waa xubinta weyn of the integumentary system xubinta ugu weyn integumentary system habdhiskan la yidhaahdo and is composed of waxay ka koobantaa 4 types of tissues afarta nuuc oo tissueskan halkan waa laga helayaa afarta nuuc waxay ahaayeen epithelial tissue connective tissue muscle tissue and nervous tissue tissue hadaa maqasho afarta ma ka baxayo these are the 4 types of tissues epithelial connective nervous and muscular waa inaad sidaas u taqaana epithelial waa maxay markuu ku soo koobaa definition oo gaaban oo beel ah kaasina epithelial tissue covers body surface sawu ma shaqadiis covers wuxuu daboolaa body surface waa kan epithelial epidermis kan maqaarkan qaybtan kore waxa uu ka sameysan yahay its squamous epithelium keratinized stratified squamous keratinized epithelium waa marka epithelial tissue covers wuxuu daboolaa body surface and connective tissue ajira asagana connective tissue waa maxay provide support and protection kaas waa waay support inuu isku xiro taageero iyo protection difaac labadaba uu keenaa muscle tissue is involved in body movement isna wuxuu ku lug leeyahay dhaqaaqa jirka wixii la dhaqaajinayo dhaqaaq wixii ah nerve tissue forms wuxuu sameeyaa body's communication network jirka xiriirka uu sameynayo shaqooyinka jirka socda waxa communication ka ah oo xiriira iyo isku xirkooda waxa weeyaan waa the nervous tissue ku shaqale waa habdhiskii dareenka kaas waa nerfaha waa dareenki in certain areas meelaha qaar the skin contains accessory structures jirka ada maqaarka meelaha kamida wuxuu leeyahay waxyaabo dheeraada dhismayaal kale dheeraada waxayna ku noqon karaan glands qanjiro hair timo and nails cidiyo darar waxaa jira two main layers laba lakabo waaweyn of the skin ee maqaarka uu ka kooban yahay labada lakabna waxa weeyaan the epidermis which covers kaasoo daboolada dermis adartana ku darda hypodermis subcutaneous layer jira the hypodermis marka maqaarka wuxuu kooban yahay laba lakab lakabkan kor waxaa leedahay epidermis lakabkoosna waxaa leedahay the dermis
وايا بصور كمان ايش كان مغوصا او جديد با ان وعويان دي مقاركي ويان لقبك كوري مركا او اي تيمها ايو اي كوچران وحويان وا دي ابيديرمس تنتي واقصا محالي راداي ان الا ما انتا كوري سو ابيديرمس كسدو كوغو علامدين ايبو واقيب تاس كوري لكن تنتو وا داون جروث از واي اوف وا ابيديرمس كيو هوس وحيرو سو غلي ديرمس كويان هير فوليكلس كيو غلان غودك اي كسو بخدو ان تنتا intaas waxa weyn epidermiski weeyaan marka waa kacsan muruqaan oo erector billi muscle kaliyado waa muruqa tinta dhaqaajiya goosebumps ko keenaa tinta markii istaagayso kale qofka markii uu jaraacayonaayo that's goosebumps kaliyada jaraacayas waxa keenaya waxa tinta istaajinaayo waa muruqas erector billi muscle kaliyada hair follicle oo godka tinta ay ka soo baxdo hair shaft waxa la tinta qaybna banaanka taala qaybna waa duuganta qayb duugan waa root waa xididki qaybta banaanka taalana shaft ya liyada waa inta banaanka taal marka waa kaasa maqaarkuna waa epidermis lakabka kore aqoose the derms iyo hypoderms sebaceous gland oil gland in waa liyada sebaceous gland wuxuu soo saara sebum maadada liyada oo oil sebistanisa saliid saliida oo shaqooyin badan noo qabata waxyaabaha ma aragtay waxay qoyneysa horta markuu waad timihi iyo waxa lagu soo saaraa on your scalp madaxa iyo wajiga iyo sidoo kale xitaa waxay la dagaalamaysa bakteeriyada xitaa way la dagaalamaysa oo jeermidlana way tahay sweat gland dina waa qanjirada soo saara dhididka soo saara weeyaan ayagana waxay ku laga hela in your derms ay ku jiraan marka aan kor marno masuulka markaan soo tagno the epidermis aan galno marka this is the most superficial layer lakabyada maqaar ugu kooban yahay lakab ugu koreeyo waa superficial means waa surface most asaga ugu koreeyo lakabka ugu koreeyo waa and scomposum wuxuu ka kooban yahay stratified keratinized squamous epithelium halka wada marka waaway mise minus keratin keratin ayaa ku jira protein adag weeyaan squamous minus flattened multi layers of flattened cells waa multi layers waa lakabyo badan ee flattened cells macnaha epithelium ka waxa hadaan aan taabto amen waxa loo qaybiyaa mar waxa laga fiiriyaa shape qaabkooda marna waxa la fiiriyaa maxaa liyada number of layers inta lakab and ay ka koobin epithelial cells marka la kala qaybina marka shape marka loo fiiriyo number of layers waxa uu loo kala qaybiyaa simple and stratified one layer of cells hadii unugyadan epithelial tissue sameynaya one layer ay hal ka bihiin waxa la yiraahdaa simple epithelial layer simple means waa one layer unugyadu hal ka buuyaan hadii laakiin many layers lakabyadu ay badan yihiin stratified waa marka stratified wax kale ma aha waa multiple layers of cells waa unugyo isisaasaran lakabyo isisaasaran oo sheega simple kuna wuxuu sheegaa waa one layer hal lakab oo kaliya marka markaas waxa laga fiirinaa number of layers marna waxa laga fiiriyaa shape epithelium shape kana waa laga fiiriyaa shape marka laga fiiriyo waxa la yiraahdaa waxay u qaybsamaan squamous iyo cuboidal iyo columnar u qaybsamaan columnar kulamo weegyahay oo waxa weeyaan cuboidal kana waa cube oo height-ka jooga iyo balacay dhirka iyo waxna isleeg waa cube-ki weyn sidaa jibaarni cuboidal layer squamous means waa flattened inta badan oo nugyadan squamous ka waa weyn they lack organelles maadaama squamous ay yihiin they are flattened sadarteed many organelles badan ka maqan inta badan they are dead cells maqaarkan korantana waa dead cells ayuu ka sameysan yahay oo waxa weeyaan squamous stratified marka squamous stratified squamous epithelium marna waa keratinized stratified maxay sheegay lakabyaduna ay badan yihiin squamous maxay sheegay flattened inay yihiin waa isan cuboidal lahayn columnarna shape ka macna sidaas uu noqon kara in keratinized keratin ay leeyihiin waa maqaarka isla noocaas oo nagaas oo kale waxa laga helaa in your oral cavity afka iyo ku jiraan oral cavity ay ku jiraan
ان مركا كواز وانن كريتينايزد واي لكن كريتين مالك كريتين كو قدرسن ياهي كوان مقارك كراو قدرسن ياهي ذات وبروتين ادق ويا it varies in thickness مركا وحنا عندنا this is the most superficial layer ولاكب كو كوريا and is composed of وكا كوميا stratified keratinized squamous epithelium epithelium او stratified squamous stratified وما حي و many layers of flattened cells which are keratinized او كراتين او كدرسن ياهي ايو كسميسن لاكابيا بدن او فلاتنيدا او كراتين او كدرسن ياهي ايبيثيليام ساس واي معناه و هو كسميسن it varies in thickness حاجه او عفنانتنا وي كل دوينين being thickest on the bulbs epidermis كو هو اد او thick وغيا on the bulbs على عش الى ماجا ماجا زايد كو استعمال يزيدوا ماجا ماجا زايد كو استعمال يزيدوا سادرتيد مركا وا مقارك مركا عرف عليهن thick يا thin لو كلا قيبيا مقارك انت حدا وا لو كلا قيبيك thick يا thin مركا thick skin waxaa leedahay waa kan cala cala laga helo iyo lugta qaybta oo ciribta aku istaagaysa cagta ee oo aydana liraado the bulbs on the hands and the soles of the feet waa tokule cagta inta cad waa soles aa liraada cagta gacanta inta cadna bulbs aa liraada marka bulbs of the hand and the soles of the feet meelahaas maqaar ku jira waa thick skin waa kalaana waa thin skin there are no blood vessels halka laga ma helo wax blood vessels oo waa maqaarka qaybtan epidermis or nerve endings ama wax nerve yaal in the epidermis but its deeper layers are bathed in interstitial fluid laakiin wuxuu leeyahay deeper layers ka lakabyada ka hooseeya ayaa waxay ku dhex jiraan ama ay helayaan fluid ka loo yaqaan interstitial fluid interstitial fluid fluid isku waxaa loo qaybiyaa intracellular fluid iyo extracellular fluid ECM iyo an extracellular fluid an ICF iyo EC maxalidaada extracellular means intracellular fluid waa fluid laga helo within the cell extracellular fluid waa fluid ka aan unugyada banaankooda laga helo extracellular fluid ku wuxuu noqon kara fluid iska dareeraysa laga helo between the cells unugyada dhexdooda ah waxa liraada interstitial fluid liraada interstitial fluid extracellular fluid waxa kale oo kamid ah plasma qaybta biyaha dhiiga oo kale oo ilaabta keda waa extracellular fluid waa because capillaries ku waxay leeyihiin halkaas ay ka soo baxayaan oo markii marka interstitial fluid aan u dan leenahay adu waxa weeyaan waa fluids which are found in between cells unugyada dhexdooda ma unugyada banaankooda unug kale dhexdooda darareyaasha ku dhex jira yaa la interstitial fluid marka waxay keenaan from the dermis waxayna ka imaanayaan dermiska oo hoose lakabka hoose which provides oxygen kuwaas aan siinaya oxygen tea and nutrients in faqadi and drains away as lymph waxayna hadhow ay lymph vessels ay raacayaan lymph ahaan ay u baxayaan another body fluid the surface cells unugyada oo kore are constantly rapid off wa way xukmayaan oo way fiiqmayaan oo maqaarka qaybtan kore waxaa bishiiba hal mar ayay isbeddel la bedelaa marka constantly waxaa si joogta ayaa rapid of ay u fiiqmayaan and replaced waxaa bedelay by those beneath kuwa kale oo kasoo hooseeya complete replacement marka inay dhacdo replacement or dhameystiran of the epidermis in si buuxda loo dhameystiro oo loo bedelo takes about waxay qaadataa imaan hal bil in hair istimaha secretion is from sebaceous glands iyo waxyaabaha ka yimaada ay soo dhiiqaan sebaceous glands ka qanjirada la yiraahdo qanjirada sebaceous glands waa qanjirada soo saara sebum sebaceous glands oil is abstinence ay soo saaraan iyo ducts of sweat glands iyo tubooyinka qanjirada dhididka pass through ayaa soo dhex mara epidermis intaas waxay ka soo dhex maraan epidermis tinti waxay ka soo dhex bixeen maqaarka qaybtiisa kore waxaaba uu soo saaro sebaceous gland oo saliid saliid ah mararka qaar day wajiga waxa arkaysaa in maaragtay dhididkaada saliid iyo waxa malay la socoto that's why sebum ali da sebaceous glands ka soo saaraayo kuwaas marka waxay ka soo dhex baxayaan laba ma tahay sebaceous glands ka waxaaba ay soo saaraan secretions ka keymada from sebaceous glands iyo timihi iyo ducts ka tubooyinka soo qaada dhididka ducts of sweat gland ee qanjirada dhididka ay leeyihiin saddexda baastru waxay soo dhex maraan epidermis turisi u soo gaaraan the surface dush ila dhididkiina banaanka loo soo saaraya
سليدين بنانك على صوصارة تنتين بنانك كذا صوب عزيز جيرك سدح لا مرجع الكازي كذا صوب in area مالها where the skin is subjected to greater wear and tear مالها أو مقارك أو بندقية هاي استعمالك زائد كأنه wear and tear هو استعمالك زائد كأي each the ball بسدع على علاه كلي and fingers يفرهن of the hands إجمعان and soles يقيب تعط of the feet أكتر مالهاس the epidermis is thicker وكعفية ومرك أنا كلها هاي وحلاقة بمقارك مرك قار thick skin هي thin skin and hair are absent مالهاس نتموه كما قيي in the deep of the epidermis there are melanocytes gudaha epidermis kana waxaa laga helaa unugyo loo yaqaan melanocytes waxay soo saaraan melanin midabka maqarka oo qaadanayo haduu brown noqonaayo haduu ma aragtay midabkaas waxa sameynaya waa melanocytes these are cells kuwana waa unugyo asaa ku sharaxay that produce kuwa soo saara melanin ay soo saara melanin responsible for skin color melanin tuna maxay waxay masuul ka tahay skin color midabka maqaar it also sidoo kale helps waxay nagu caawinaysa to protect the skin maqaarka waxay ka difaacdaa from the harmful effects dibatooyinka effects saameynta dibka leh oo kaga imaanaysa maqaarka uv ultraviolet rays shucaaca ka imaada qoraxda la socda sunlight rays qoraxda exposure to sunlight in a urban climate loo soo bandhigo iftiin qoraxda inuu ku qabto promote ay kor u qaadaa synthesis of melanin in la sameeyo melanin qoraxda laakiin ma saaid in qoraxda qofku uu helo waxay keenaysaa in la sameeyo midabkaas maqaarka oo loo yaqaan melanin